habeenkii markii uu odagaygu jifo oo uu quurinayo barkintayda ilin baa qoysay beleeda macnaha dhabankayga dhulka markaasaa u dhigo midda hoosena waa ku daadanaysaa midda kalena waa ku imaanaysaa waxaan gaaray bay tiri habeen kasta barkintayda qayb ka mid ah inay qoydo oo hindartay iyo xanuun inaan maciin iyo nolol aan ka raadiyo sheekooyinkeenii hore 3 sano ka hor sheekooyinkeenii fariimihii inaan dib ugu laabto waagii uu xabiibi iyo macaan iyo gacaliso iyo uu dhihi jiray inaan dib ugu laabto si aan laabta iyo qalbiga ugu qaboojiyo ma fahantay si aan qalbiga ugu qaboojiyo waan tijaabiyey waxaan iri bay tiri bal wanaaggiisa fiiri ma isla baxsanaa markaas wuxuu yiri maya gabar yar baa tahay aqoon leh wax baratay intii aan ka shaqayn lahaa inaan kula baxsado sumcadaada dili lahaa macda allah odaga ha ku guursado mar allaale markuu sidaas igu yiri bay tiri aaba jacaylka igu sii laba jibaarmo jacaylkiisi wiilkii yaraa waxaan marka aan damcay bay tiri hooyo inaan si dumarnimo ula hadlo aan iraahdo hooyoy gabadhaada qalbigeedu meeshuu ku qanacsan yahay ma waxaa rabtaa guri aanan raali ku ahayn oo aanan ku qanacsanayn iyo ilmo aanan ku faraxsanayn inaan dhalo duuba ilaahay isiinayo ibraahim maanta sheekada aad karkarinaysa maxay tahay qisadan taariikhdii jawaahir la dhahaa taariikhdii jawaahir gabadhan waa gabar hooyo ah oo ku nool dalka Mareykanka waxaan nahay quruxda gurigaada xafiiskaada goobtaada ganacsi ha ka reebin xitaa masaajidada iyo goobaha cibaadada waan qurxinaa ha ka guurin gurigaaga fool xumaa hana ku wareerin casriyeynta kaaga cusub ee u wakiilo Zaymer Interior Solutions waxaan ku haynaa naqshadaha kala ah WPC panel flutes PS3D panel SPC marble sheet acoustic panels SPC flooring engineering wood iyo kuwa kale tayadeenu waa xaqiiq qiimeynteenu waa dahabi muhiimadeennuna waa qanacsanaan fiiro gaar ah haddii aad tahay designer waxaan kuu haynaa fursad gaar ah iyo qiimo gaar ah nagu soo booqo xarunteena oo ku taala BDL Complex City Cabanas Mombasa Road ama nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda Washington DC markii aynu barnaamijyo badan oo qisooyin ah aynu ka sheekeynay ayay maaragtay waxay ka mid ahayd daawadayaasha muxuu ahaa anaga nagu xiran kabacdina waxay jeclaysatay in maaragtay qisadeeda ay nala soo wadaagto oo maaragtay ay bulshada la soo wadaagto si markaasi dadku ay wax uga faa'iidaan oo waxay leedahay manaani waxay igu tiri waxa kamid ahaa aniga kaligii miyaa isleh sidaan mise dadku dad badan oo waxa jira igu aragti ah oo maaragtay waxaan aniga aan dareemay ila dareemaya marka sheekadeedan guda galeena haduu la yiraahdo jawaahir hadda Mareykanka joogta 3 caruur ay ku haysataa ilaahay ha u barakeeyo reerka laakiin waxaan u guureynaa dalka isku taga Imaaraadka Carabta gaar ahaan magaalada Dubai baan diyaaradda ka dajinaynaa jawaahir horta iyo familkeedu gaar ahaan hooyadeed oo ayada soo korsatay waxay ku noolaayeen muxuu ahaa wadankaas isku taga Imaaraadka Carabta gaar ahaan magaalada Dubai dad xoogaa maaragtay iska habaysan oo xoogaa xagga dhaqaale dhexdhexaad iska ah bay ahaayeen marka hore Soomaaliya la joogay oo waxbarashadeedii maaragtay dugsiga hoose dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare Soomaaliya lagu soo dhameeyay ee ku soo dhameysay si ay sheegtay kabacdina waxay tiri waxaan nimid oo u soo goornay Dubai halkaas oo maaragtay hooyo ay xaas ku ahayd I think so marka in aabaheed iyo hooyadeed ay kala tageen sida sheekada ka dareemayo marka waxa dhacday in
gabadhii halkaa jaamacad ay ka bilowdo oo waxbarasho ay halkaas ka bilowdo jaamacaddii halkaas ay ku dhamayso kadib waxay tiri mar alaale markii aan jaamacaddii dhameeyey waana la socotaa Suhayba waxa weeye hadda ka horna dhowr jeer waa ku celceliyey macnaha sida bareesharka loo saaro wiilasha macnaha gabdhaha xagga guurka wiilasha looma saaro oo gabadhu haddii ay almost 27 sii galgalayso waxaa la leeyahay waqtigii waa sii socdaa maxaad leedahay xaalkaagu waa sidee maxaa u fadhidaa haa waxaa loo soo tirinayaa caashaa guursatay muxubbaa guursatay ruqyaa guursatay haa ma garatay iyadoo guriga joogtaa mid kaloo dariska ah oo ilmo wadataa soo gelaysa hotaa tii faca ahayd bal fiir ilmay wadataa adna gabdhuhu moogtahay arrimahaas xanuunay ku tahay gabadhii hooyadeeda waxay ku bilowday su'aalo iyo weydiimo aad u fara badan oo ah maad guursatid maanday guurso ilmahaagaan rabaa inaan arko ayayaan rabaa inaan noqdo maanday guurso waxay tiri barashka hooyo markay ugu badisay aniguna ma shukaansi badnayn bay tiri dubayna dadka jooga iyo ragga jooga Soomaalida ah shaqo aaba lagu mashquulsan yahay meel ilaahay bahashii ayada ahayd u dhiibay haa mid raggii waxa lagu mashquulsan yahay mid ma aragtay ganacsi ku jira mid alaaba Soomaaliya u soo raraya mid baabuura kala iibinaya waa la iska mashquulsan yahay maamadii markii ay ma aragtay dareentay gabadha inaysan dhaqaaqayn bay waxay go'aansatay oday waayeel ah oo waayeelnama adiga 55 meelahaas odaya oo ma aragtay nin caan ah oo siyaasi ah oo la yaqaano Soomaaliyeed oo oday ah mas'uula bay gabadhii bartay waxay tiri hooyo mustaqbalkaagaan dhisayaa wanaagaagaan rabaa professorkan ayaan kuu keenay isbarta waxaa dhacday in gabadhii waxay tiri hooyo markay ii keentay ninka odaga ah waan ixtiraamay waa aqbalay waxaan sir hooyada ku ixtiraam laakiin niyadda waa iska laabay tiri maadaama gabar yaraa tahay waxa kugu fiicnaa qof yaroo ma aragtay nin yaroo dhalinyaro ah waa isla ciyaartaan oo dhumasho wada gashaan kugu fiicnaa laakiin laa baas bal odaga fiiri waxay tiri odagu wuxuu sameynayaa way isguursadeen maya wali haasaa lagu jiraa ha iga degdegin anaa wax badan kuu ogahay odaygii wuxuu sameynayaa marka Suhayboy dhalinyarada iyo dadka waaweyn odayaasha ah isku haasaaba ma aha ninka dhalinyarada ah wuxuu sameynayaa ma aragtay inuu luuqyo kale iyo muxuu ahaa maanta maxaa soo cuntay iyo xageen ku geeyaa iyo xabiib maanta qurux badan tahay iyo macnaha sheekooyin ma aragtay mararka qaar gabadha iska jeclaysanaysa in la dhahdhaho laakiin aan lagu badin ayay isticmaalayaano haasaawihii ayaa la bedelay ninka odaga ah saddexdii beriba hal maalin la soo wacaya halka maalina muxuu leeyahay ma isguursanaa qof qalalan murdax saddexdii beriba markuu joogo wuxuu leeyahay see tahay waa fiicanahay ma nabad qabtaa caafimaadkaaga okay maya ahaa waxay tiri sheekadeenima waa 5 daqiiqo 5 minutes 3 days kadib haddana see tahay ma fiican tahay mar xataa juu ilow adeer leeyahay bet ma fiican tahay xabiibi iyo kaalisa iyo boqoradeydii iyo adaa sheegay waxaas waxa dhacda marka in sheekadii ninka odaga ahaa iyo gabadhii Jawaahir ahayd ay wadaan laakiinse ay noqoto wax boring ah oo aan xiiso lahayn dhadhan lahayn ma aragtay gabadhu aysan ku qanacsanayn haddana dhinacan kale uu buush kaga socdo hooyadu maxay ninkan in ilaahayna wax u dhiibay weeye maamadii uu iska tiiriyay hadaa warka fahmayso sodohdii asaga sodoh bay u tahay markaan mogtahay waa iska tiiriyay xoogaageeda markuu imaanayo waxa weeye maamadii waxay taagan tahay meel uu ii dhaafo ma lahan nimcatul fashuuqan meel uu ii dhaafa ma lahan waxay tiri anigoo sidii la yaaban oo xiriirkan boorinka ku wareersan ayaa maalin waxay tiri hooyo yar xanuunsatay dhakhtar baan geeyey markaan isbitaalkii tagnay
muxuu ahaa anaguna markaas waxay tiri joojooc iyo xanuun baan dareemayay dhakhtarkii markaa tagnay waxaan la kulannay bay tiri wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo dhakhtar ah oo meeshii jooga gabadhan yarta ah oo ma aragtay jawigeedu degan yahay quruxda badan wixii ninkan dhakhtarka ah waxay tiri markuu arkayba aragii koowaadba waa iga helay wuxuu ma aragtay isku dhufsaday xisaabaad waxay tiri baaristeennii baa marnay waa soo laabanay jawaabtii buuna siiyey wixii buuna siiyey allah mustacaan markii aan baxnay bay tiri oo aan soo baxnay oo hooyo ay iga soo horbaxday oo anigana aan soo bixi rabo albaab ka soo bixi rabo buu iga daba yimid wuxuu igu yiri adoo iga raaliya lambarkaaga ma siin kartaa markaasaan waxaan ku iri bay tiri yaraal noqo lambarkii kuma siinayo waa baxay bay tiri muddo ka soo wareegatay bay tiri muddo wixii waaba iska ilaawaba aniga rag telefoon baa soo wactamay haye waa kee waa aniga wadige dhakhtar hebel haye wax gel markii ka soo heshay de moogtahay hadda laakiin laysma weydiiyaa u malaynayaa in lays weydiiyo hadda lambarkii xagee ka soo heshay laysma dhaha malayn waxaas waa laga gudbay wale dadka soo heshay inta iga soo salaantahay waxaas waa wax laga soo tegay waaye gabdhaha Ibrahim waxa waaye waxaan qabnaa waxa la curiosity bini'aadanka aadaan rabnaa inaan wax u ogaano meeshan waxay ka soo askumeen halkay ka imaadeen marka way dhacdaa aan ku soo koobay barasha dhacday kule say isku barteen maaragtay sidaas ayay isku barteen iska jirtay waxyaaba ii sheegtay iyo say ku heshay oo markii dambe uu ku yiri lambarkaaga waxaan ka helay kombiyuutarka lagu xareeyay ayaan ka helay maamad markay dhakhtarka geynay halkaasaan ka helay buu yiri lambarkaaga waa la isbartay iga raali noqda waxaan isku hilmaamay kursigan quruxda badan ee aan ku fadhiyo sidoo kalena fadhigayga ayaad ka aragtaan sida uu kursigan u yahay mid istreex marka aad fadhiisato waa 7 seater magacoodana waa Madiina kan ku fadhiyana waa kan single-ka kan hadda aan ku fadhiyana waa kan double-ka hoy kanna waa kii saddexda qof ma iga haysan hadda 7 seater ha iloobin waa naqshadii ugu dambeysay iyo sofa seat waa la sheekaystay Professor Jawahir waxay aad ula dhaxday ninkani qaab sheekadiisa tabintiisa sheekada maaragtay siduu u dhurayo dhalinyaranimadiisa shabaabnimadiisa calaashaan nin furfuran sheekeynaya muxuu ahaa aadan ku caajisaynin gabadhii waqti walbaba meeshuu ninka odayga ahaa saddexda beri ba salaamu calaykum say tahay ku hayay ninkan daqiiqad haye qalbigii marka wuxuu u sii jeestay dhanka wiilkii dhalinyarada ahaa marna waa dhalinyara laisleeyahay waa laisfahmayaa wixii ay rabtena halkaanay ka helaysaa sheekadii baa laisla waday odaygeediina dhinacii ka waday ninka odayga ahna dhinacii ka waday say hawsha u socotay muxuu ahaa gabadhii aabaheed wuxuu joogaa Soomaaliya ayuu joogaa hooyadina kuley way kala tageen laakiin who is the leader hogaamiyuhu waa maamada maxaa yeelay gabadhan iyada soo korsatay gabadhan muxuu ahaa sharaarteedana waa leedahay maamadu dabkeeda waa leedahay ma garadoodu waa nin iska qabow barashadii sheekadii wixii markay socdeen gabadhii waxay go'aan ku gaartay ninkan odaga ah inay iska dhaafto wiilkan inay ku wareegto wagar maamada halkee la geyn marka waxa dhacday ninkii wiilkii wuxuu yiri walaalay maadaama aan intaasoo waqti aynu sheekaysanayno oo dee intaan ka badan anigana guur baan u baahanahay inaan ku guursado ayaan rabaa odayga aabba ahaa igu xir odaygii buu wacay odaygii buu la hadlay waa la isbartay hawshoodii waa la isfahmay adeero gabadhaas raba adeero gabadhaa haddaa ratid waa ku sii maamad ma ogeyd ma oga gabadha waa ku sii ma isiisahaa hooyadeed laakiin ma ogaba may wuxuu leeyahay hooyadeed oo aad isla joogtaan waxbaa ka soo laaban karee
adag waxba u ogyahay moogta maandhow u tag aniga markaan ku eegay ku qiimeeyey waxa weeye nin dhalinyaro ah wanaagsan oo shaqaysanaya gabadhaydina ku qanacsan tahay marba haddii gabadhaydu ay kugu qanacsan tahay oo ay leedahay profesorkan waa ku qanacsanahay aniga wax maaragtay mushkilad ah xaggii aan kaa qabo ma jirto gabadhaydana waa ku sii laakiin hooyadeed la hadal waa la isla hadlay gabadhii maamadii la hadashay horta odaygii bay sutida u qabatay waxay tiri sheekadan aan dhammaanin adeerow ee maalin walbaba see tahay ma fiican tahay dhakhtar ma tiid nin ishukaansanaayaa tahay maalin walba see tahay iyo maalin walba aan ku guursado horta adeero aan guursado wax badan ka horeeya horta aan ku fahmo horta aynu waaba ku fahmi la'ahay maxaa adeerow sidaadaba khayr allah ku siiyo iga raali noqo gabadhiyaa ku tiri maxaa tiri iga raali noqo way shuu siyaasigu ninka odayga ganacsadaha oo siyaasiga shuu siyaasadda keliya ma aragtay uma isticmaalo midda rasmiga ahayd xataa haasabaha wuu isticmaalaa waa islaba rogay meesha keliyu soo shitaari kara waa xagee maamadii la hadlay wuxuu yiri intaasoo waqti bay gabadhaada waqtiga dhumis diyaar baan waxaan u ahaa arooskeeda in uu diyaarad dushiis ka dhaco waxaan la aragoo la maqal baan rabay inaan u dhigo guul iyo maaragtay farxad baan rabay oo aan u waday sidaas iyadoo ay tahay bay gabadhaadu farxaddaas diyaar iyadoo u ahayno waqtigana ay iga dhumisay ayay haddana waxay qorsheynaysaa inayba xiriirka jarto adigana waxaad taagan tahay gabadhayda adaan kugu darahaa maamadii gabadhii bay iswaraysteen xaaladii bay ogaatay gabadhayda ninba wiil halkan inuu ka soo baxay maamada marka ma oga gabadhan iyo wiilkan ma sukaansadanba hadday ogaanaysaa hadday baraarugto wake up callku hadduu ku dhacay waxay tiri maamadii marka haddii odagan aadan rabin maxaa rabtaa hadda aniga saasaa dhacdayoo wiilkaasaan isnaqaanayo aabbaan baray wagarey wagar gaasayba ka dilaacday buuq iyo qaylada halkaasuu ka bilowday hadda gabadhuna Suhayboy muxuu ahaa sida ka muuqata jawi ahaan waa gabar aad u qurux badan maasha Allah waana sababta hardangan iyo dagaalkan iyo buuqan uu u dhacayo maamadii marka waxay ka dhex ogaatay wada hadalka ayadii gabadheeda dialogue ayadii gabadheeda dhex maray waxay ka dhex ogaatay in nin labaad uu meesha ku jiro isla markiiba maamada waxay tiri ninkan muxuu ahaa hadda ninkan waaba nin hawshiisu dhamaatay oo maaragtay aabe iga doontay oo maaragtay aabe ay is yaqaanaan oo maanday anigii kugu soo tiir ii tacabeelay ee ku soo korsaday intaad iga tallaabsatay miyaa waxaa bilowday in aad generaalkii ku dhalay oo Soomaaliya jooga oo aan waxba kaa ogeyn inaad wacato qarax baa halkaa ka dhacay xogan duqdi waxay soo istaagtay maalinna museyga habeenna museyga cid kale oo isoo gasha ma jirto 300 oo gantaalna Soomaaliya u dirta odaygii bay gari hariiriisa waxay ku riday 700 oo gantaal ninka odaga ahaa markii la soo karkariyay aabihii waxay tiri aabbu ordaya oo dhag la qabta lahayd maanday sidaan kuu sheegay waa kan ma islaantii maaragtay dabbay shiday meel kasta maaragtay leega soo wacay rafaad baa ay haysta maanday ninkii aan ku siiyey waa ka laabtay ninkii waa ka laabtay hooyada ninka ay ku qanacsan tahay maanday guurso Suhayboy gabadha yarta way yarta waa de guur ma guursanin waxbarashadeedii ay dhamaysatay inay nolol samaysatay rabtaa hareeraha looga dhagayahay macna qofka lixiisa hadduu dhammaystiran yahay qof walba waa qurux badan yahay laakiin gabadhu hadday aad u sii qurux badan tahay waxaad moodaa in weerarku uu aad ugu badan yahay mid xumaan ka raadinaya iyo mid samaan ka raadinayaba marka gabadhaas laba dhaqan baa nafta u keenay dhaqan weyn oo salaamu calaykum say tahay
ma fiican tahay iyo mid ay iyada ka heshay oo gayaankeedii ah iyo maamo dhexda ku jirta oo lacag un ujeeda oo dhahaysa maaragtay dabcan ma hooyo wey waxa laga yaabaa inay isdhaysa gabadhaada meel fiican ha kuu degto ninkii dhalinyarada ahaa ayay gabadha hooshkaysa walaalo hooshana ay haysata wuxuu yidhi anigu waa shaqaystaa maantana cidna ma tugsanayo nin dhakhtara baan ahay aqoon-yahana shaqaysta ku raba aabbaha oo kafaalo qaadi kara aabbaha waa i kaa siiyey mushkiladdu maxay tahay wuxuu yidhi gurigaaga imaanaya maamadu waxay tiri ninkaas iima imaanayo albaabkayga ma ka soo geli karo nana u baahni mana imaanayo maamadii sutida waxay u qabatay ninkii dhalinyarada ahaa waxayna xoogga saaraysaa inuu guusha gaaro ninka odaga ahaa odayow meeshii ugu weyneyd ayaa cuskan tahay oo ah maamada wax ku dar xoogaha isfurfur ma jirto tabtiisii u taagan yahay communicationkii asaga iyo jawaahir khasab baa lagu soo celiyey la hadal anay guriga hayga dhex fadhin la hadal haa arooskaagana qabanqaabadiisaan gelaynaa gabadha qoroskeeda qabanqaabadaa la gaaray oo ninka odaga ahaa loo diyaarinaya siyaasigii wiilkii halkaanu daaqadaha taagan yahay walaalay waxa weeye maxaan samaynaa aragti ah macnaha wuxuu ii keenay bay tiri saanyelna waan tijaabiyey waxaan iri bay tiri bal wanaankiisa fiiri ma isla baxsanaa markaas wuxuu yidhi maya gabar yar baa tahay aqoon leh wax baratay intii aan ka shaqayn lahaa inaan kula baxsado sumcadaada dili lahaa macada allah odaga ha ku guursado mar allaale markuu sidaas igu yiri bay tiri aaba jacaylka igu sii laba jibaarmo jacaylkiisi wiilkii yaraa waxaan marka aan damcay bay tiri hooyo inaan si dumarnimaa ula hadlo aan iraahdo hooyoy gabadhaada qalbigeedu meeshuu ku qanacsan yahay ma waxaa rabtaa guri aanan raalli ku ahayn oo aanan ku qanacsanayn iyo ilmo aanan ku faraxsanayn inaan dhalo duuba ilaahay isiinayo hooyoy nin shaqaysta waay nin daacada waay nin qalbi wanaagsan waay nin nadiif ah waay nin wanaag iga raba waay nimaan iska tijaabiyey waay nin asaagayga ah waay iida waxaan kaa codsanayaa inaa iyo hooyo iidaysid maamadii miinkay cuskata ha ka yaabin gabadhii waxaa ku dhacay wareer badan kabacdina go'aan aan wanaagsanayn ayay qaadatay oo ah go'aan aan wanaagsanayn ayay qaadatay oo ah in ay guriga ka baxdo cararto oo magaalo kale oo walaasheed ay degan tahay oo lagu qabo inay aado halkaa aado wiilkiina markii allaale iyo markii uu maqlay kanna taleefonka waa ka dansatay kanna waa ka dansatay familka waa ka dansatay waa carartay gabar walaasheed meel lagu qabo ayay aaday wiilkiina magaaladii ayuu isagana ka daba aaday kaala xogta meeshuu ka helay bay tiri kaala sheeg wiilkii isagana waa iga daba yimid bay tiri maamadii markii ay maqashay gabadhii waa baxday wiilkiina waa ka daba baxay yaa xogta usoo sheegaya odaygii meeluu ka helay kaala sheeg bay tiri odagaa suu ii daba socdo iyo suu xogteed u ogaanaya kaala sheeg ninkii bay la baxsatay kastaa waddada kusii jira bay tiri dee baa la ogaadinaya inaan baxay moogtahay waxaaba la ii soo dhajiiba ninkii bay la baxsatay oo meher xaday alaabta qudbasirada maaragtay la gashay soomaaliyay 8 firin bay usii dhiibtay odaygii bay tiri adaa ka dambeeyey gabadha inay baxsato buuq iyo qaylo baaba intaan waddada ku jiray waxay tiri markaan guriga walaashay tagay bay tiri gabadha walaashay baa igu ooysaba naama waalan tahay naama muxuu ahaa waxaa la leeyahay gabadhii nin baa la baxsaday war waxaan la baxsaday bale bay tiri reerka buuqooda iyo rabashkooda baan ka imid waxaa marka Sohayboy maamadii iyo odaygii
muxuu ahaa gabadhan rabay iyo wiilkii iyo jawaahir wixii oo dhan baa isku wada qasmay. talooyin baa marka gabadha hooyadeed la siiyey oo lagu yiri gabadhan miskiinta ah daa, macnaha arrin famil bay noqotay. maamadii pressure badan baa la saaray, waxaa la yiri wiilkan iyo gabadhan israba isku daa, wiilkan iyo gabadhan israba isku daa. waxaan isku daynaya malaba tir maamadii waa ku adkaysatay oo ku mintida. magaaladii ay gabadha joogtay oo dalkaas imaaraadka ka mid ah oo gabadha walaasheeda lagu qabay oo gabadhu tagtay, odaygiina waa tegey, maamadina waa tagtay, gabadhiina waa tagtay, odaygiina waa tegey, wiilkiina waa tegey, labadoodaba waa joogaan. tartan gabadhii baa maaragtay loo tartamay. waxay tiri depression waxa igu dhacay xadka ka baxsan. buuq, dacaayad, waa lagula baxsaday, waa lagula baxsan gaaray. waxay tiri waxa igu furmay bay tiri wax xadka ka baxsan oo aanan marnaba xamili karin. go'aan baa gaaray bay tiri, oday baan la kulmay, iimo baan ku eebay tiri. odayga shukaansanaysa odayga rabay inuu guursado. waxay tiri adeerow gaarigiisaan galay bay tiri, inoo degan waan shirka horaan fadhiistay. waxaan ku rabay bay tiri adeerow odagu gabdha ayada ka waaweyn iyo wiilal ayada ka waaweyn iyo kuwa ka yaryarba iyo kuwa la egba waa dhalay. waxay tiri adeerow gabadhaada, macnaha markaas waxay tiri waxa iga muuqda daal oo xanuun baa iga muuqda oo rafaad baa iga muuqda oo jawgaygu ma fiicna. marka waxaan ku yiri bay tiri adeerow xaaladda aan ku suganahay in gabadhaadu ay ku sugnaato ma jeclaan lahay. markaas wuxuu yiri maya, sida aniga ahay inay gabadhaadu ahaato ma rabi lahayd. maya, farxad darida iyo xanuunka iga muuqda haddana anoo gabar la qabin ah inay intaas oo dhan iga muuqdaan. adeerow aabbahayo kala tahay, waad i dhali kartaa, waan ku baryayaa nolosheeda ii dhaaf. bliis waxaan kaa baryayaa noloshayda iyo farxaddayda ii daa. ilaahay inuu ilmahaaga, waxay tiri anoo gabar yaroo dhalinyaraha waxaan bilaaba duco, ilaahay reerkaaga ilmahaaga inuu kuu barakeeyo. adeerow iska keedaa, waa iga adkaatay adeerow, waa iga adkaatay, waa iga adagtay, quusay taagantahay, waa iga adagtay. boos aan ahayn inaan ku baryo oo ii furan ma jirto, iska keedaa, waa iga adkaatay. laakiin laba miday noqone, inaa iska keedayso oo aan duco kuugu daro, mustaqbalkayga iyo noloshaydana aan wadaago, aan samaysto, iyo inaan noloshayda inta ka dambaysaba guursan. totaliba adigana ima helaysid, isagana ima helayo, nabaday guur oo kale iyo nolol dambe mabar. haddaan iska noolaadana maxaa iga rataan labadaas mid. wuxuu igu yiri bay tiri saastuu ii fiiriyey, uu arkay inaan quus taaganahay, saa intuu ii eegay wuxuu igu yiri bay tiri guurso. يعني واقف صحيح واقف صحيح ما شاء الله قرصو لكن بو يقول يري بتري هاي waxaan kuu sheegayaa nimcada iyo khayrka iyo bashbashta iyo baraaraha aad geli lahayd oo aad isdhaafisay in aad intaad ka shalaydid ninkan adiga hadda ku guursan doonana ya tuu kugu dhigo waa la yaabi doonaa. noloshaan macaan iyo quruxdaan ma diidin iyo horumarkaan soo ma aadan diidin. adeerow iyo soo ma ila soo gelin. adeer waa fasaxanta, ilaahay baan aqaanaa, nin diin le baan ahay, nin odaya baan ahay, gabar aan dhali karo ma dhibayo, laakiin nimcada iyo khayrkii aan kula rabay yaa aad isdhaafisay yoom min alayaam ayaad ka sheekayn doontaa. hadalkaas waxay tiri markuu igu dhahayo Sohayboy qalbigu toos hadalkii iiga galay, waa baqay. Waa baqay bay tiri hadalka markuu igu dhahay.
marka meeshaan waxay ka bilaabanaysaa hubanti la'aan yes waa baqay bay tiri xoogaa cabsi ay gashay haddana gabar yar baan ahaa haddana farxad baa hoos iiga soo bilaabatay mar baad odagan waa yeelka ilaahay hadduu ku dhaafiyey nabaday wixii marka laakiin utin igu noqotay haa markii baan waxaan bilaabay bay tiri wiilkii in aan xasaabe cusub la bilaabo hadalka igu taagan inaan baharis badan galo hooyo waa lagala hadlay aabbaa la hadlay dadkii baa la hadlay hooyo waa la dejiyey xaaladda waa laga dejiyey markaan noloshii saxda ahayd ayaan guda galaynaa waxay tiri guurkeenna ayaa la qaban qaabinayay wiilkii iyo ayada ninkee jecel haa familkiisii baan u tegay bay tiri oo aan soo bartay iyadoo waqtigii guurka lagu jiro qaban qaabadiisii baan muddo isbuuc ah waxaan waayay bay tiri wiilkii macnaha weyntan wax ay la xiriirto oo aan ku sheego ma garan ka yar tiri teleefankayga ma soo wacayo ilama soo hadlayo ilama soo xiriirayo haddaan waco teleefankayga ma qabanayo wax ka khaldan adiga waxaa waaye ninkii oo dhan wuu isbedelay guurkina weli ma dhicin buufis baan bilaabay bay tiri ninkan oo maxay tahay bahalkii xaaladiisu say tahay isbuuc kadib baa lay soo wacay bay tiri markaas waxaa laygu yiri iga raalle ahow howlaan ku mashquulsanaa problemyaan ku jiray shaqooyin waaweyn baan diyaarinay marka waxay tiri waxaa isweydiinayaa shaqooyinkan hadda adoon lagu qabin lagaaga mashquulsan haddii lagu guursada xaalkaysay noqon doontaa iyo ninkan sida uu ahaa iyo siduu isu bedel because maadaama uu guul gaaray oo almost odayga ka guul gaaray oo la yiri gabadha adeeg kuu diyaartahay wari dhammaantiis wayba markii aan sheekada soo gabagabeeyo guurkii ayaa dhacay waa la isguursaday alxamdulilah aroos weyn qurux badan farxad reyn labadii ahel waa la isku aqalgeeyey bilowga ugu horeysaba alxamdulilah wiil baa calool galay waxa weeye wiil baa la dhalay koolkoolintii sheekada way iska xoogaa way iska socotay odayga marka ninka odayga ahaa odaygii hore ma soo wactamayo ma soo hadlayo macnaa ilama soo xiriirayay tiri marmardaa marwe noqday farahu iga qaaday magaaladiisu galay waxaa dhacday bay tiri marka in ibraahino waxay dhahday anoo xaalkaygu iska caadi yahay ayaa waxaa bilaabatay bay tiri horta in waqti la ii waayo waxay tiri guriga la soo galayaa waa wiilkii waa la imaanayaa cuntada diyaarsan waa la cunayaa laba qolka fadhigaa la fadhiisanayaa taleefonkaa la qabsanayaa fiina abadan ilaa inta laga seexanayo telefoonka la iska daawanaya khalaas sariirta markii la tago telefoonka alo macnaha wax hadal ah ma jiro waxay tiri furfurnaantiyaa meesha ka baxday sheekadiyaa meesha ka baxday waxaa meesha ka baxay hadiyad keenistiyaa meesha ka baxday waxaa kaloo meesha ka baxday banaan isula bixisti aa meesha ka baxday xabiibidii aa meesha ka baxday tagistiyadii laysku diri jiray iyo fariimihii joogtada ahaa aa meesha ka baxay macnaha waxay tiri immediate qofkii aan qof cusub oo hadda aan baranayo waxay tiri waa yarahay ugub baan ahay wiil baan dhalay waxa weeye allah mustacaan xataa dhalmadii xataa depression iyo xanuun baan ka qaaday koolkoolin baan u baahanahay sheekaan u baahanahay waqti in la siiyaa u baahanahay maantaan shalay oo hooyadii aan la joogay maantaan ka baahi badan oo guri cidlaha aan joogaa professorku waa isbedelay bay tiri macnaha waa iiga jixinjixi waaye arrintaa markay socotay oo ilmihii labaad aan dhalay bay tiri aan ku dhalay oo kii saddexaad oo caloosha ii galay ayaa waxaan bilaabay bay tiri gorgortan macnaha waxaan bilaabay bay tiri xisaabtan maxaa qaldan waxbaan isweydiiyey bay tiri nin macallin oday ah baan la tashaday waxbaan weydiiyey wuxuu igu yiri bay tiri wax ka bedel habdhaqankaaga oo maxaan sameeyaa adiga wuxuu yiri message soo laguma soo diri jirnaa adiga hadda message dir haye maxaan sameeyaa
مسيج dir حبيبي see tahay xagee maraysaa shaqadaadii ka waran ma timid guriga ma kuu yimaado oo cuntada aad u keento soo ag fariiso xabiibi haye adi bal la sheekayso ninkii taladii siinayay saasuu igu yiri weytiri dhakhtarkii nin ma ogtahay caalamku waa horumarsan yihiin Soomaaliya Soomaalideena waxaas ayna aaminsanayn ma ogtahay way sidii baan sameeyay tiri talaabadii baan qaaday isbedel badan baan sameeyay markuu guriga irinta ka soo galo xabiibi soo dhow inaan iraahdo inaan maaragtay cunada markuu cunayo soo ag fariisto inaan macnaha markuu shaqada aado tagastiga laakiin ibtilaa iyo xanuun kale ka sii qaaday bay tirantaa heer waxaa la gaaray la yiraahdo maxay yihiin masajidaan xad ka baxsan haddii kow baani adiga isbaranayna waa isla joognaay haddaa mashquul u baahan tahay gacaliso ku mashquul yaryarka guri kuu jooga sewa ubaxyaaba guri kuu joogay iska baashaal xanuunada kale aan la kulma waxaa ka mid ah bay tiri fiid anuu gurigayga jooga aniga ilmahaygii oo arabna aabihii intuu noo yimaado gaarigiisa nagu qaado inaan magaalada banaankeeda aadno oo soo kifaxno soo sheekaysano maqaaxi aan ka ah magaalada ayuu odagaygu fadhiyaa marka balan bay dhigteen maanta aan baxna camal maya macnaha balan maba ahanba yani rabitaankeeda ayada waxa ku jira rabitaankeeda haa isagana laakiin waqtigaas ma bahayo maya 5 saac 6 saac habeenimo iska imaanaya wabillahi tawfiiq guriga 9 saac oo imaana ama 8 saac quuqadiina waxay u seexana habeenkii shaqo ma jirto maqaaxi aan oo la fariisto ayuu fadhiyaa social media waxay tiri mashukaansi ma hasaawe ma aduun holaas ku jira waxay tiri meelaha xanuun kale weeye meelahaane habeenkii markii uu odagaygu jiifo oo uu quurinayo barkintayda ilin baa qoysay beleeda macnaha dhabankayga dhulka markaasaa u dhigo midda hoosena waa ku daadanaysaa midda kalena waa ku imaanaysaa waxaan gaaray bay tiri habeen kasta barkintayda qayb ka mid ah inay qoydo oo hindartay iyo xanuun inaan maciin iyo nolol aan ka raadiyo sheekooyinkeenii hore 3 sano ka hor sheekooyinkeenii fariimihii inaan dib ugu laabto waagii uu xabiibi iyo macaan iyo gacaliso iyo uu dhihi jiray inaan dib ugu laabto si aan laabta iyo qalbiga ugu qaboojiyo fahante si aan qalbiga ugu qaboojiyo si kasta yeelay wax kasta sameeyay markii dambe waxay tiri waa hor fariistay waxaan ku yiri walaalow sidaan xal maaha maalintii aad hardanka iyo dagaalka ku jirtay hatta waa u libi sheegtay waxaan ku yiri beter nin ay hooyaday ila rabto oo wanaag badan lagu sheegay baan ka hor leexiyay waan ku hiiliyay maanta ina sidaan aad ila dhaqanto oo ilaa heerkan aad ila gaarto wax aqli kala maaha walaa shaabana gacalisadaadana ilmahaagii ugu horeeyay hooyadoodana igu tixgeli walaalo wax kale biilkaaga waa la baxdaa aflagaado iyo cay iguma samaysid ima gacan qaadid laakiin still am young waxaan u baahanahay farxad waxaan u baahanahay waqti inaad isiiso waxaan u baahanahay inaad meheradaha aad iska fadhido aan waxba kuu soo kordhinayn shaqadaada hadda qabsanaysa xaqa u leedahay laakiin meheradahan xataa kala bar meherad fadhi kala barna bal anay wax yar bal waqti isii waqti isii waa ku dawoobi baay beter ilmihii saddexaad markaan dhalay bay tiri go'aan waxaan ku gaaray inaan ka shaqeeyo sidii aan dalka uga tegi lahaa iyadoon cidna i rabshin leen baan xaraystay barnaamij baan isku dubrigtay howlaan samaystay alxamdulilah bay tiri muxuu ahaa waddanka maraykanka yaan tegay bay tiri kabacdina waxaa dhacday bay tiri in aan ninkii odayga ahaa wiilkii walaalkay ahaa aan sidaas ku kala tagno kala tag ka codsado
waxay tiri waan ku wareer dalka Mareykanka waan ku xanuunsaday waa wareer iyo nabar bay qabsaday alxamdulillah laakiin maanta waxaan ahay bay tiri hooyo kaban oo dhisan oo ilmaheedii koreen oo weyn yihiin ma aragtay shaqaysataa reerkeedii familkeedii waalidkeed weli aabeeda hooyadood niil yihiin calaashaan weli dadkii gacanta ku haysa shaqaysa laakiin guur dambe iskuma dayin bay tiri guur dambe ilaa hadda waa ka baqaa bay tiri iskuma dayin caruurtina waa weynaadeen waxaa dhacday marka bay tiri waqtiyada ka mid ah baa waxaa i soo wacay bay tiri odaygii ninkii odayga ahaa ay soo wacay waa odaygii ay diiday gabadhaydii Jawaahir haye maasha Allah see tahay Mareykankan joogtaa haa alxamdulillah waan maqlay buu yiri qisadaada xogtaadana waa la socdaa lana hooyadeed buu saaxiib leeyahay waa la socdaa adeer waxa kugu dhacay laakiin wuxuu ahaa waxaad adigu dooratay maalintii aan ku dhahayay buu yiri waxbaad arki doontaana wax aan de aniga waxii iguma soo degine ciilkii iyo xanuunkii i hayay iyo forjadii i haysay forjadii i haysay ayaa hadalka iga keenay laakiin hadalkii ayaa ilaahay run ka dhigay buu yiri adeerow iska kay cafi kuma soo habaarin ma garatay caloosha waan kuu furay laakiin adeerow waxba iga kaa soo raacaan u maleynaya waxba iga kaa soo raacaan adeerow u maleynaya qofkaas wax ka raaca haa adeerow marka waxba iga kaa soo raacaye raali ahow odaygii meeshii baan isku cafinay haa waxay dhahday marka Ibraahimow waxaan rabaa in aad bal ka soo jawaabtaan marka ama nin iyo naag waxay doonaan ha ahaadaan haasaawaha xilliga haasaawaha qof uusan ahayn in uu iska dhigo waxay cadaab adduunyo ku noqonaysaa qofkaas lamaanaha ah oo xiriirka ay ka dhaxayaan haddii nolosha ay ku midoobaan ya in ma aragtay dabeecaddii loo bedesho cadaab adduun bay qofka kale ku noqonaysaa marka maxaa keeni kara wax aadan ahayn marka hore inaad iska dhigto dabeecaddaada maa la soo shir tagto haddaadan jeclayn bannaanka inaad u baxbaxdid aad marka hore aniga ii kaxaynaysa oo magaalada bannaankeeda ii geynaysa oo habeen walbaahiba aan waqti usoo wada qaadanaynay oo jalaatada iyo jalaato tubtob iyo adduunka iyo cunada macaan iyo sheekada iyo hadal macaanida iyo inaanba aniga hadalka dhan baad igu xiriiso adiga maad dhinac sheekaysid bashaashka aad tahay markii la aqal galayna aad jacjuur u tahay shub aad u aamusan tahay oo aadan qof dhan oo guriga aad keensatay oo guriga kuu joogta aadan haba yaraatee xoogaa yaroo waqtigaa siinayn ma fahanta marka aniga tan waabay igu dhacday bay taaganta laakiin duulka iga dambeeya xanuunada ay dareemayaan oo arrintan la xiriira war ragga Soomaaliyeed ha ka soo jawaabaan marka waxaan ku iri walaalay aan dadku isku mid maaha ragguna isku mid maaha laakiin way u badan yihiin marka hore in ay tartan beena sameeyaan ayaan dhaweyda waxaa arkaya arrimahan oo kale markii lasoo hadal qaado rag ama dad rag iyo dumarba oo commentiyada lagu soo qorayo ama aragti ahaan la soo qorayo muxuu ahaa siyaasigu markii uu xildoonka yahay waxaasan qabanaya intaan ka baxaya intaan maraya caana qaar waxaan maqlaynaa xataa caana geel baan tubooyinka idinkaga soo furayna kuwa dhahaya ma ogtahay mar allaala markii xilka loo dhiibana kiiba ma aha maba la ogaba sukaansiguna waa saasoo kale ninku wuu ku wadayaa wuu ku wadwadayaa intuu ku geynayaa halkaan uu kula marayaa farxad buu ku siinayaa aqal ma wada gasheen ma lays arkay ilmo ma la wada dhalay kiiba ma aha marba haddii aad soo aqal gashay nabaday soo dhow Ibraahimow qisadan waxay ahayd qiso oo cajiib ah waxa u maleynaya inta hadlaysa movie inaan daawanayo sinimada dhax waa love story oo cajiib ah horta baa Jawaahir waa salaama una salaan inta iga fiirsanaysana waa salaama horta waxaan ka soo bilaabayaa aniga ra'yigayga horta
wax walba waxay u dhacaan qadarta ilaahay wixii maxaa la yiri ugu dhacayo kun sano kaaweyn horta dhibkay gabadhan sheeganaysa gabdho badan ay ku dhaceen waalidka mararka qaar sidaas oo kale qof waxaa jira aad jeceshahay oo aad isla socotaan waxaa dhici karta waalidkana inay qof kale ku dooraan oo ay ku dhahaan hawaan qofkaana guursanaysa mararka qaar way dhici kartaa qofkay waalidka ay ku siiyeen inuu ku wanaagsanaado mararka qaarna way dhici kartaa inuu ku xumaado mararka qaarna way dhici kartaa waalidka inaad ka tallaabsatay in dhib badan uu kaa soo gaaro qofkii aad aaday oo waalidka aad ka diiday inaad goyso sidoo kalena way dhici kartaa in ilaahay kula kulansiiyo inuu khayr kuu noqdo hooyada hadhow ay dhahdo waan qaldanaa oo hooyo adaa iga saxanayd inay dhahdo way dhici kartaa taasna marka gabadhan arrinta ku dhacday horta waxaa waaye ani aan isleeyahay way fiicnaan lahayd waalidkeed inay horta haye ay dhahdo oo hooyadeed wixii ay mataqaanaa jawaahir ay ku tiri ninkay u keentay haba ka weynaada hadduu rabee mataqaanaa waxay ka cararaysay sheekada markaa firiisid markuu odayga shukaansanayay inuu sheeko yaraa warkiisa ku koobnaa ku wiilkan sheekada badan laakiin bilcagsi bay noqotay guriga markay ninka la gashay odaygii buu isku bedelay sidoo waxay ka cararaysay exactly marka had ka waran haddii odaygaas uu guursan lahaa oo guriga marka ay galaan oo nacamta aqal galaan uu noqon lahaa nin maasha Allah oo kaala arag uu noqon lahaa who knows inuu iscelcelinaya xataa soo waa laga yaabaa oo islahayo intaada guursan ha ku fogaan gabadhan waa ka weyntaysan ku arkay inaad tahay nin ma arkin dhacdhac badan taasna way dhici karaysay waa iska malo abaaye marka waxaan rabaa inaan u sheego horta Ibraahimow ragga badankood waa saas sababta raggaba may badankood sababta ay ragga waxay rabaan marka hore wax ay ciirsanayaan inay juhdi iyo waqti ay ku bixiyaan sideedaba waa libaax oo kale libaax soo markin maanta dhan waxba ciirsanayaa maanta dhan waxba ciirsan waxa inuu wuxuu rabaa uu meelihiisaas ma aragtay wax ka qaraabto marka ragga waa saas gabadhan wuxuu juhdi ugu bixinayaa kasbasho sheekadaas badan waqtiga saan dhacitaankaas oo dhan waxay eedo hal mar qoftaan gacantaada soo gasho markay soo gasho dee wuu isdhigan wuxuu leeyahay qoftaan gacantaaba ku haysaay fariimo usoo dirtay iyo masajiye iyo maanta dhan aad la sii haadso marka ragga badankood way iskaga badan yihiin waana caqabadaha ugu badan ee dumarka ay ka cawdaan qofkan sidaa ula socday maba aha wuuba isbedelay guriga markood war maxaa qaldan ma fahantay markaas idinkana jawaab sax uma haysaan oo markii la idin weydiiyo jawaab sax oo aad bixinaysaan ma jirto maxaa dhib oo jiro hadda guriga isla joognaa camal oo qofka dhax guriga isla joognaa maxaa dhib oo jiro awal hore waa iga maqnay laakiin hadda guriga isla joognaa habeen maalin is aragnaa maxay tahay sababtan fariimo kaaga soo diray iyo telefoon iyo waxa laakiin anaga dumar markaan nahay waa idinka duwannaho waxaan u baahannahay still waxyaabaha yar yar oo basiidka oo adinka aanan idin la ahayn waxbo anaga dhankeena wax bayna la tahay u fiirso nimanka ma aragtay maxaa la dhahaa fatalayaasha oo hadalka badan oo magaciisiga badan gabadha ugu qurux badan tahay baa ma taqaanaa haye leh maxaa jira leh maanta dhan xitaa waxaa dhici karta wuxuu ku afuufaya been inay tahay xitaa mi fahamtay intaas bay iska rabtaa sheekadaas iyo maanta dhan ma taqaanaa hadhici maanta dhan la soo hadlaaya maanta dhan iska rabtaa mi fahamtay laakiin nin junbaam oo ma arkin oo hadlayno meel u socday meel uu ka socday aadan garanaynin hadalkiisa naxariis aysan ku jirno xayaato fiican aysan ku jirno dhibkeeda leedahay nolosha sideedana marka aad fiiriso guurka waa un laba arrin ani markaa fiiriyo waa hadalka wanaagsan oo qofka aad kula hadashid iyo ficilka wanaagsan yacni ficilka qofka wanaagga inaad ku tusta iyo hadalka wanaagsan labadaas hadday hirgalaan marka guriga laisugu yimaado wax badan baa hagaagaya banaanka marka laga soo tago waa ku jeclaha iyo biyaha kaa dhaxarka iyo hadda ninkaas siduu sameynaya eberkaa runtaa laisugu imaanaya orodkaan uu ordaya juhdigaan uu gabadha ku bixinaya laakiin guriga markuu la soo galay hadduu taa bilcagsiga sameyn lahaa gabadha guriga dhexdeeda inuu ku dhex siiyo jawaahir ficil wanaagsan oo ficilka yacni uu ku tuso ay ka mid tahay banaanadaas hadda uu fadhiya meelaha mataqaanaa maqaayadaha inuu reerkiisa kusoo laabto banaanka iida geeyo oo markale movie isla daawadaan meel isla aadaan socod isla aadaan casho yar soo cunaan marka all in all ani waxay ila tahay kow horta way fiicneed hooyo inay dhegeysato
sida adiga sheegtayna duqa in laga soo raacayna way dhici kartaa hadalkaas markuu dhahay because qof weyn waay markay gabarga kula hadashay ku dhaha aabahay oo kala tahay gabadhaada ka waran saas markay dhahay qofku waa bini aadam waa dareemaya laakiin iyaduna waxbay dareento markuu yiri ma garanaysaa in orod laakiin waa huba inaad noloshan kusoo kufi doontana taasna waxay dareentay guilty ah gudaheeda ah duqan wuxuu sheegay amay dhawowdaa oo run noqota laakiin at the end of the day waxay dooratay ninka ay rabtay ma xumo noloshan waa experience qofka waa mataqaanaa waa la maraya haddii ay maanta duqaas ay dooran lahayd tusaale ahaan ee hooyadad hadalkeeda raaci lahayd horta ducay heli lahayd waxaana dhici karaysa inay reerkeeda u wanaagsanaado duqaas duq fiican uu noqdo maasha Allah nin noqdo wanaagsan uu noqdo micnaheeda maaha qofkan haduu yar yahay ama hadii uu weyn yahay yani yaraan darteed baan qofka ku guursanayaa no qofka hadii aad qaadanaysaa isfahamka muhiim waa is okay waa sax marka waxay la tahay duqaas hadda hadii oo mataqaanaa in ay raaci lahayd waxay dhici kartaa nolosheeda inay u wanaagsanaato oo mataqaanaa wanaag ay kala kulmayso laakiin saasay tahayna mar walba guilty way dareemi lahayd saasoo kale wiilka ku jeclaabaa ka tagtay dhihi lahayd fahmaysaa bini aadan annaka marka aan fiirisay Ibraahimo si walba ay noqoto nolosha mararka qaar anagoo barwaaqo haysano qofna jecelna haysano si kale baa haddana wax baan tabanaynaa meelay noqoto tabashaa jirto marka gabadhaas hadee duq raaci lahayd wiilkii u garaabi lahayd waxay dhihi lahayd alla wiilkaasoo jeclaanaan ka tegay abaay marka waxaan dhihi lahaa maasha Allah way kasoo gudubtay arintaas waxay tiri moogtaa ila taliya waxaan sameeyay way kasoo gudubtay arintaas wixii dhacay way dhaceen haddana laa ba'as saddex aruur ilaahay siiyay mataqana way qurux badan tahay way nooshahay ilaahay caafimaad uu siiyay waa waxyaabaha ma arkino aan la heli karin dadka qaarkood ma haystaan marka ilaahay inay uga mahad celiso nolosheedan hore u sii wadato ay u aragto way dhacday tan that's it waa past waay waa nolol kala bilaabo inay kasii gudubtay haddii ay guur ay damacdana cabsi aysan gelino dadka bini aadanka isku mid maaha waxaa dhici karta ku hadda ninkaas ay sheegaysa ka wanaagsan inay hesho oo furfuran oo kaala arag oo iyada laftarkeeda ilaata war hayadhe ani adiga waaba isqabnaaya maxay tahay hadalkan badanay maanta daqiiqad walba soo wacay xabiib exactly marka waxaan dhihi lahaa baayo hore nolosheeda ha usii wadato you know adduunka ma aha markii kuugu dambeysay oo lagu yiri oo kale qof kale ma helaysid oo fiican waa helaysaa qof kale oo fiican isfurfur maasha Allah horumaraa gaarta guulahaaga fiiri ha fiirini kaliya wixii kaa xumaada inta kale ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku wanaajiyay yaan dhihi lahaa fiiri oo wanaag ah alxamdulillah ana ha dhahdo ninkaasna dee wuu soo cafiyay odaygii wuu soo cafiyay ninkaana Soomaha dee mataqaana nolosheeda hore ha u wadato ma aha meeshaas inay ku istaagto sababtoo maanta dhan haddaan ka qoomamayno wixii roon soo maray talaabo hore uma qaadayno marka qoomamada waxaa ka fiican inaan dhahdo wixii u dhacay way dhaceen ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarto horena aan u sii socdo nolosheeda aan sii hagaagsado saas baan dhihi lahaa aniga horta talo fiican baad jawaahir siisay aniga hadda de maadaama ragga aan ka mid ahay anay aragti baan aaminsanahay Suhayboy aragtidaan aaminsanahay waxa waaye qofka aad tahay aw shalay qofka aad ahayd maanta aw haysbedelin waxaan ma ahan wax siyaasad ahoo iska dhamaanaya waxaan waa mustaqbal nololeed nolol qof dhan ayaa nolol la wadaagaysaa dareen ahaan marka aad xaasaawayso nin raga makata oo aad dagaalamayso oo aad aaminsan tahay leynka aad ku jirto iyo gabadha aad shukaansanayso in rag badan oo kale ay ku jiraan sida aad libaaxa isaga dhigayso kartida dheeriga aad raadinayso haddaadan gaari wadanin xataa saaxiibka aad kasoo qaadanaysid shidaal aad kusoo shubanaysid gabadhi kaxaynaysid meelaha geynaysid farxad gelinaysid farxadeeda ka shaqaynaysid qalbigan aad shaqada gelinaysid iyo juhdiga iyo dadaalka aad gelinaysid Suhayb markaad ku guuleysatid oo natiijadeeda aad gaartid oo aad aqalkii wada gashaanna dee waa boqoradaadii waqti sii waa kula qaba waqti sii oo waxaad samaysaa sidii aad shalay u kifaaxaysay oo albaabkeeda usoo gargaraacisay oo telefoonkeeda aad usoo wacisay oo messajyadeeda aad usoo diraysay oo aad lahayd adaa jira oo jooga la'aanta lama noolaan karo mar allaale iyo markii guriga aad soo wada gashaanna oo gabadhi xaamilo noqoto ama yaysan noqon ama ha noqoto qof dhan oo bini aadan ahaad soo kaxaysatay guri baad keentay
yes cunto sii xaq lagu leeyahay wey dharkeedii caafimaadkeedii biilkeedii nolosheedii yes okay intaasaan bixiyaa aniga wax la iga rabo oo kale maxaa iga laadahay waxa cunto miyaa weyde maya waxa cabta miyaa weyde maya meelaa seexata miyaa weyde maya maxaa rabtaa marka walaalo waxay rabtaa wixii shalay aad bartay wixii shalay aad bartay iyo farxaddii iyo sheekadii iyo hasaawihii iyo ubixii iyo barafuunkii iyo hadiyadii yariista ahayd iyo waxyaabihii ayay rabtaa xataa haddaan doonto hadiyadii waxbaa siin wejiga u fur la sheekayso waa maxay jacjuurnimada albaabkan markaad ka soo gelayso aaba la moodaba nin soo feertamayo feeryahan oo kale inaad macnaha waan inaan iscanaanano waxyaabaha qaar isku sheegno macnaha dumarku waa naga jilicsan yihiin waa naga dabacsan yihiin rag haddaan nahay macnaheedu ma aha Ibrahim 24 saac dumarku la jiraa ma aha macnaha garta in sida ay tahay loo gooyo ay ku fiican tahay sababta aan arintan aan u oranayna waxa way soo heeboy waxaan arkay dad badan dumar badan oo ka cabanayo xaasas ah iyo ma aragtay iyo kuwa soo ahaan jiraba ka cabanaya isbedelka nolosha wuxuu ku leeyahay isbedelka cimilada macnaha cimiladii baa isku kay badashay way ku leeyahay qofkii raxmaanka macnaha uu igu siiyay oo ninkii fiican ahayo aan dhigi jiray makan oo kala sheekadaas dumarku hadii yaqaan makan oo kala ma hebel oo kala ma ogtahay qofkii qof aanan ahayn oo aanan filin buu igu noqday marka inaan de raggi iraahdo walma adeereero arintaas aan wax ka bedelno al aqal Ibrahim maxaa maamal hore gaarisa maalin dhawid soo horeysa marka waxay la talisaa gabdhaha inta aan la guursan iyo marka la guursadiyo wiilasha iyo marka waxay tiraahday oday waxa arkaysaa bay tiraahday kula talinaayo wiilkiisa nin balaaye ay ka dhacday oo adag oo mataqaana qallafsan oo mataqaana wax diidi karo wax yeeli karo marka gabadha hadda xaaskaaga saas kula dhaqan inta u horeysa hala qabsato si hadhow marka ay mataqaana wax yar hadda isku qabsataan aad isku dabciso ama wax yar marka ay dhahdo Allah alxamdulillah ilaahay baa dabciyay haddii aad u soo hormaraysa ma arkin oo caadi iskaga dhigto hadhow wax kuma karaysid ma fahanti marka can you imagine basaas dhahay waa cajiib waxa soo heebi jirta ku soo gabagabeenaya rag waxa la helayaa yey badnaanin diyaar u ah farxadda nolosha gurigooda inay yimaadaan inay farxaan inay la sheekaystaan gabadhooda message u soo diraan la hadlaan magaalada banaankeeda geeyaan waqti laakiin gabadhu aysan waxaas ka helin way dhici kartaa ha doonaynin wax walba waa bilcagsi doonaynin mogta meesha ay badanaa gabdhuhu ay ku doodayaan arrintaas aan la'nahay kuwo lala hortaagan yahay nimcadii oo diidanaa jira oo ninkii hadduu ma aragtay bashaash yahay oo dadka soo dhexgalayo ayadoo dad la joogta kaftamayo diidaysa war kaftakaaga hadduu damco xataa jikada u galo cunto u kariyo waxa yiraahdo dhahaysa ninkii baa la gumaysanayaa lileeyahay baalkii ha igu soo dhawaan balaayo markuu mataqaanaa xabiib dhaho walaal ma fahante marka dumar noocaasi ah oo ayagana aan badnayn way jiraan iyo rag ku dhiban oo nafis u arka inay gabadhooda kaxeeyaan la baashaalaan la kaftamaan la sheekaystaan xataa rag faraka ciyaaraa jira oo dumarkooda xaasaskooda in la faraka ciyaaraan jecel laga diiday oo maaragtay la dhahayo maya oo ninkii uu isleeyahay talo maxaa soo xareysatay ma garata I hope marka waxaan rajeynaynaa in ay isfahmaan dadka nolol wadaaga ma aragtay ayaga laga rabaa noloshooda inay hagaagsadaan and I don't understand marka fiirisid Ibrahim nolosha sideeda waxay isaga fiican tahay mataqaana yani labada qof marka ay wax walba ma aragtay wada wadaagayaan oo farxad gurigaas uu ka jiro waa nolol yar oo qurux badan oo ma aragtay aad iyo aad u wanaagsan marka ma aqaan waxa ay u noqonayso mushkilad waxa soo dhan ma garanay kulli adinka ay garanaysaa kulli barnaamijka intaas ku soo gabagabeynaa laakiin Ibrahim waxaan rabaa asxaabta inay xusuusiyo boqolkiiba waxaan fiirnaa YouTube-ka 60 dadkana daawado subscribe noo ma ah waa boqolkiiba 60 waa tiro aad u badan marka waxa idinka codsan lahayn idinkoo mahadsan
adiga waxba kaama dhibayso inaad subscribe kaliya aad ku dhufato oo share aad dhahdo annagana waxbay noo kordhinaysaa sababtoo waxayna siinaysaa ma garanaysaa dhiirigelinta ah inaan asxaabteena usoo bandhigno barnaamijyo qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan marka waa jeclaan lahayn adinkoo mahadsan aad u mahadsan haddii aad ina soo baaqataan inaad subscribe-ka aad saartaan sidoo kale walaalkay Ibrahim waxa uu leeyahay Dehran Media meeshaasna dee Ibrahim sheekooyin ka baxsan kuweyga oo inta aad ku daawataan iyo xaggoona idinkugu haynaa marka xaggana na booqda insha Allah subscribe ka saara share kana saara insha Allah tani kulanti dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wax walba oo la xiriira bur la xashayo mashiintan ayaa kuu sahlayso in si fudud ee arintaas kuugu dhamayso halkan aad aragtaan waxa ku jira baaquli burka ayaa halkan ku shubanaysaa iyo wixii kale oo aad ku dareysay gana ayuu leeyahay xoog kaama rabo halkaas ayuu ku xashayaa bur walba oo aad u baahan tahay inaad ka samayso buskud inaad ka samayso doolsho inaad ka samayso wax walba oo la isku xasho oo aad awal hore u isticmaali jirtay xoogaaga oo aad dareemi jirtay halkan ayaa xanuunay muruq ayaa hay burka maanta aan xashay oo aan ka rabay inaan ka sameeyo buskud mashiintan ayaa waxaasoo idilka xaqabtirayso nagu soo booqo Sofa City